magacaygu waa iid cabdi xasan weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu xalay toole hadii wasiirka arrimaha guud markii uu hadlayay horta wax nin weyn ku hadla macnaha maaha dhul cusub oo ilaahay xalay kareena macnaha meesha ma jiro horta dhulku halkii uu yaallay buu macnaha yaallaa haddii ay goobay yihiin iyo haddii ay beelay yihiinba horta wax cusubi ma jiro wasiirka waxaan leeyahay arrimaha gudaha mahmahaday ahayd maba dhalane dhowrtiisan ogaa horta goormuu meesha ogaaday goormuu odhan karaa cid dalaban aan xaqiijin karnaa waan kala saari doonaa waa marka horta meesha uu barto horta cid dale iyo horta cidda deegaan meesha ku ah intaa markuu ogaado ayuu kala odhan karaa lixdaa goobood waan xaqiijin doonaa laakiin iminka maba dhalinaan waxaan leeyahay dhowrtiisan ogaa baan leeyahay midda kale erayga uu ku hadlay uu leeyahay wax laga codayn karaa madaxtooyada been buu sheegan lahaa anu waxaan leeyahay been buu sheegay wuu iska hadlay meeshaa laba qodoba meesha yaalla in laga wada codeeyo ilaa gola deegaan ilaa madaxtooye ilaa wakiilo iyo in meeshu sidaa ahaato oo lagu dhinto wasalaamu calaykum haddaan fikirkeega ka hadlo ku aadan lixda goobood ee umar uu ka taagan yahay waxaan qabaa inuu musabiixi kala doorto gobolka awdal iyo lixdaa goobood ilama aha inuu cod ka rabo gobolka awdal oo beeshiisu u raadinayaa lixdaa goobood inuu siiyo waxaan leeyahay musabbix haddaad gobolka awdal cod ka rabto lixdaa goobood si nabada uga tali si colaadaha uga talin midna xalay waan la yaabnayo wasiirka arrimaha gudaha digreetada madaxweynuhu soo saaray weligeed lama arag wasiir digreeta madaxweyne akhriya afhayeenka madaxweyne akhriyi jiray laakiin tu cusub bay ahayd xalay in wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibo digreetadii madaxweynuhu soo saaray waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda bariga ha godobsan dadka dega gobolka awdal waxaa lagaaga dhigay wasiirka arrimaha guduhu waa godob ay saaq iska leexinayaan waxbayaan la isku dirin beesha samaroon iyo beesha bariga ciddii rabtaa halkaasi ha soo bareedho waxbayaana cid soo dhex marin wasalaamu calaykum raxmatu anigu magacaygu yahay deeqsi daahir cali kana mid ah dhallinyarta gobolka awdal iyo silal haddaan ka hadlo lixdaa goobood in laisku qabsado horta waxayba aniga agteeda ka tahayba nasiib darro inaan idhaahno waa laisku haystaabaa noo nasiib daraa teeda kale wasiirkan loo dhiibta in lagu sasabay kursiga isagoonan dhul ogeyn oonan dhulna kala garanayn in uu ka hadlo idhaahdo awood baan ku muqorinayaa ayaan ku keenayaa taasi waxaan u aragnaa nasiib darro kursigiisana inuu ilaashado unbaheeda inuu gobollada awdal inuu ku soo jeesto uu kolba hadalka loo soo dhiibo uu soo qaato taasi mid aan ka filaynana ma ahayn annagu haddaan nahay dhallinyartana waxaanu ka midaysannahay inaynan ka qabsoomi doonin wax isdiiwaangelin aynan ka qabsoomi doonin marbay ka qabsoontay oo la diiwaangeliyey dadka la diiwaangeliyey oo ay dadka goobaha degin ay iska wada diiwaangeliyeen gobolka awdal iyo silalba way iska diiwaangeliyeen wayna diiwaangashayin dadka degan goobahaasi de ma ogin annagu dadkan kale inta la keeno dib loo diiwaangelinayo taasi waxa weeyaan mid aanan annagu ogin dee taasina waxaa ka hadli doona ninkan meesha la keenay ee isagu ka hadlay arrinkaas aanu ogeyn uun iska sheegay taasna kaas baan ugu dhaafaynaa haddaanu nahay anagu dhallinyartana waxaan leenahay wax haba yaraatay ka qabsoomi kara meeshaasi ma jirto haddaan anigu arrinkaa ka hadlo horta marka koowaad waxaan odhan lahaa dadweynaha gobolladan galbeedka degay ee awdal iyo salal iyo gebli ma aha markii koowaad ee lagu eega daandaasi dhuleed ee waa muddo dhowr jeer ayay arrintan iyadii soo noqotay mida kale waxaa jirta dhulkani horay u xududaysnaayeen oo waxay ahayn dhul horay cayimano gumaysigii ingiriisku uu xadeeyey marka waxaan odhan lahaa musabbixii iyo ciddii la socotaba hadday cod inagu sheegayaan goobahan lagu marmayo war goobahani goobo sanaaduq cusub la keenaya maaha waa sida ay salaadinta goboladu go'aamiyeen baa soconaysa dhallinyarada gobolkuna waxay diyaar u yihiin inay ku dagaalamaan oo ay dhiiggooga u daadiyaan hawshaasna iyaga ayaan u daba taaganahay iyaguna hawshaas si fiican bay u galeen wixii waajibaad ee dhallinyarada ka saarana waan ka gudanaynaa wasalaamu calaykum magacaygu waa saleymaan xuseen aadan waxaan joogaa magaalada boorama waxaan ka hadlayaa hadalku shalay ka dhawaajiyey wasiir faratoor haddaynu nahay dadweynaha ku nool magaalada boorama aad ayaan uga xun nahay hadalku ku dhaqmi hadalku hadalku shalay lahaa sababtoo ah isagu waxba kama ogo goobahan la raacin doono mad aragtay iyo magaalooyinkan la raacin doono waxaa lena wasiir faratoor xilhuu ku cusub yahay hadduu xilhuu ku cusub yahay inaad mar awal ku cusubnaata maaha markaas ha ku degdegin xaje kaa daawin haddaan ka hadlo aragtideeda ah ku aadan wasiirka arrimaha gudah horta dhulkanu ka hadlayana dhul uu degaanhaan iyo degaanhaan iyo dadhaanba uu warkahaya maaha ciddas kale way cadeed dhul maanta la abuuraya maaha dhul maanta soo degay maaha kaabkiisa dad baa lahaa dad baa degan dadkii deganaana de way isdiiwaangeliyeen
wixii intaa ka badan waxa weeyaan waxa weeyaan dowlad nimaan leena ho dowlad baas bidayna weeyaan dhul ay leeyihiin ma jirto iyo wax doorasho qayb qad tiicigaalba kama dhicin tii daarheeda kama dhicin tii siiraana kama dhicin tama doorashooyin kale ka fadli badan tahay anagu waxaan u aragnaa daandaasi dalaleeyaha dowlad nimaan leenahay iyo dhulkan boobeyna dhulla boobeyn ma jirto taa ka dalkan laga qaadi ma jirto taa waxaan u aragnaa in kootan nin looga xiro dukaan leeyahay laga dhigan haddii diiwaangelin ka dhacayso oo doorasho ka dhacayso ta golaha wakiilada ka dhacdo ta golaha guurta ka dhacdo ta wakiilada ka dhacdo dee tu shakhsiyan waxaan aragnaa dukaan loo furay dee beer leeyahayna ma ahe dhulkiisa ka dhici dee kana dhicmayso kama dhici karto maxdi cabdullaahi maxamed arayge horta waxa haaraana in la yiraahdo goobihii dhistari lagu hayaa ee awdal ka tirsanaa in grace maqluuba loo xidho lagu boobo ninkan ina biixi ee codadka ka doonaya awdal iyo salal horta halkaasi waa codbaad ku weyday ninkan arrimaha gudaha in faalato ninka aha beesha uu ka soo jeeday harti iyo gidar buursina waa la isku dirayaa waana dad walaalo SYL keenay bay ahaayeen midnimadii gobnimo doonkii soomaaliyeed marka waxaan leeyahay beeshan dhexe doonaysa dhulboobka ku socota taa la inaga yeeli maayo waana dagaal waana ilaa ilmaha ugu naqan ee naga hadhi doonana uu ku dhiman doonaa wasalaamu calaykum waxaan haddaan gobolka awdal odayaasheed annahay waxaan ka hadlayaa meeshan la isku haysta maagtaay lix sanduuq halkaa la geynayo ilaahay baa dhulka iskale ilaahayna dad buu dhigay dadka uu dhigayna wax moran in la naga geliyo dhulkaygana ma ogolin ciddii moran gelinaysaana iyadaa cidka roob ku og annagu waxaan leenahay meeshaasi intaan ku kala baxayna iyona waxba ka dhicin baan leenahay raxmatullaahi wabarakaatu aniga magacaygu waa muuse xasan cabdi waxaan u sheegayaa digreetada madaxweynuhu uu soo qoray wax madaxweynaha digreeto laga akhriyo horta ma jirto wasiirka cusub horta abtirsiintaadu adiga cidda ay tahay inaad ogaato ayaa fiican baan leenahay maalinta ninka ugu dambeeya ee samaroon meesha laga sii jiido unbay goobahaasi goobo xayiro noqon doonaan waxaanan u sheegayaa dowladda isku sheegaysa Soomaalilan nabaddii hadday samada ku laashay wax codayn la yidhaa xil iyo awdal ka dhacaya ma jira ha ku xisaabta maanta kalsoonidii Soomaalilanna annaga kala noqon doonna marka kan wasiirka isku sheegayana waxaan u haysanaa suldaan dhulbahantay wasiirba maaha suldaan dhulbahantaa tahay buu hadla ka tali baan leenahay sidaa weyaan asalaamu calaykum anigu waxaan u jawaabayaa ninkii xalay ka hadlay TV-ga wasiirka arrimaha gudaha ayaan ka hadlayaa ninkaasi waxaan leeyahay wuxuu sheegay waxba kama jiraan doorashada uu ku doonayo Muuse Biixi uu galbeedka ka doonayo ma helaysid baan leenahay maadaama aad dad meel degan dad kala dul keenaysid waxay xaqa iyo diinta ma waafaqsana meesha dad baa dega ilaahay dad buu dejiyey dadkaabaana iskale dadkaabaana doorashada ka qayb galay dadkaabaana iska diiwaangelinaya wayna iska diiwaangashan yihiin dadkaasi laakiin ninka wasiirka arrimaha gudaha ee laga soo qaaday laascaanada shalay la keenay ee la yidhi dadka ku baabiyo madaxa isku geli yaa waxay dowladnimo ma habaan leeyahay anuu saasaarayga leh haddii aan ka diibto xagga dareenkayga ahaan wasiirka arrimaha gudaha horta waxa weeyaan wasiir ismaanu barambe horta barasho wanaagsan inagu horan isbarinba ayaan yaad imika soo fadhiisata waxaanan u fariin ku oran lahaawn aamina wuris waddanka kama talisaa dad aamina wuris maabjitijiin waddanka waxaa iskale dad la yaqaano xuduudda waxaa iskale dad la yaqaano maaha meesha buu hoodle waxa weeyaan dhukii la garanayay aanu mid ma ku oran laha wasiir waxaan ku oranayaa aanu kugu celinaa mar labaadba doqon reysatay oo roob yaru daay lama raadiyey taariikhda raac baan ku oran lahaanu soo maad garan marka waxa weeyaan labadanama qabata haddaan dhalinyartii raawdan lahay waxaan anagu ku leenahay cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay waxa weeyaan calaamada su'aal baa saaran hadalkaaga oo af soomaaligiiba ma garaysid warqad baa lagugu soo qoraya war wasiirku uu wasiiray soo magacaabay makaasa lixda gobol si fiican uma garanaysid maxaad ka sheegay ta kale siqiirkani ma qaata waxaad leedahay doorashada madaxweynaha iyo doorashada waxa weeyaan deegaanka iyo tawakiiladu tawakiiladii madaxweynuhu marba wada dhacayaan annaga ma finig ma xalugu leeyahay gadabuursi warba ismaayo doorashada wakiilka baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada marba wada dhacayaan mise wada dhacayaan tii maxaad ka sheegaysaa madaxtooyada ka sheekaynaysa waan fahmi waayaa anigu finig haa isagaa ban laga raarid oo kiibil TV baa dib u daawantay rumaantii ariga wasiirkaas uu ku hadlay waa arrin khaldan arrin madaxnimona ma aha lixdan goobood diiwaangelinta ka dhacaysa waa khaldan tahay
way lixdin goobood waxay uga dhacaysaana wax arri khalda weeyaan way wax la soo dhobo dhobo ay hada soo dhobo dhobteen oo magaraysaa daarika aad isku soo magaraysaa isku soo taxalujiseen iyo gobolka awd iyo lixdin goobodna yaa arrimahani ma laba ma yeelayaan sida loo socdo soo xadgartay baa waxna waxa loo dul qaadan karayaan maaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leeyahay dadkan xilka u dhiyo oo ku dhiibtay ama xilka deef u haya ama xilka u haysa dani oo arriga waa arri khaldane dib isku noqo oo way dadkii magaraysa tulmi lagu ma eegay inaad aro tulmiga ka daa way dadkii waa dadkii ku soo doortay waa dadkii xilka ku dhiibtay madaxweyne wasiirkan waxa la leenahay yaa mudane wasiir dani oo wasiir wasiir kuma tihiin mas'uuliyad in lagu saaray xilki lagu saaray de ka faad ka gashay yaa ilaahay uu noqo umadan dadkan oo dulmiga ka daa soo aad gartay baa Soomaali maxay jira midii midii ku taagso baa hadii arriga ah khald lagu eego waa la wada yaqaanaa soo aad gartay baa la si yaqaanaaye arriga ka jooga horta aanu waxaan la mid u maaran lahaa waxaan qiraadaa reer awdal iyo goobaha daldala aan ka hadlo horta dawladda Soomaaliya dhulka ayada wada xukunta dhamaanteedba reer awdal marna naga daayaan Soomaaliland waanu ka cabanayna marna Soomaaliland baan hayagu ba laga haya hore loo dhigwadaad alif wax male iyo wax buulay aad umba laga haya marka reer awdal waxaan leeyahay dawladdan waa tii dalka xukumeysay waa tii dalka aan ku aaminay marka say dalka ugu taliso ugu daayo uga dambeeya wad maatin wa salaam aleykum een marka hore ilaahay ba mahadle een waxaan ka xunahay oo ay tahay in wasiirka arrimaha gudaha xalay markuu hadlay wadi dhulka waxa iskale dhulka waa laga bixinay diwaan gelinaya ma waxa la geynayaa codad anagu aad iyo aad adan leenta gobolka awd aad baan uga xunahay inaan dhig ama dhaaw ama dad ay islaayaan waxa anagu dal Soomaaliland dow ina ka wintaan moodane ee laakiin sameeyay dib u soo celisay wixii aanagu ilownay anagu mar walba waxaan leenahay wixii inagaa bilowday anagu dhankan bilaabna bismillaahir rahmaanir rahiim hadaan nahay dadka qurba joogta ee wadanka kala ka maqnaa muddo dhan 27 sano nabada iyo baraaraha wadanka lagu joogo Soomaaliland waxaan leenahay in nabada aad looga shaqeeyo ee meesha hadda ka hadlayo waa Boorame dadku nabad bay ku joogan baraar ay ku joogan wasiirada iyo gudiyada la sameeyo in dadka culad iyo dhibaato loogu horseedo maaha nabad ay ku soo caana maashay Soomaaliland in laga wada shaqeeyo oo lagu wada joogo ayaa loo baahan yahay aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliya wa salaamu alaykum